shirweena xubnaha mucaaradka maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay duuladka caasimadda Garoowe musharrax madaxweyne ee maamulka Puntland Asad Diano oo hanjabaad culus hawada u mariyay madaxweynaha haatan xilka ayaa ah Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Dani oo muddo ku dhow 2 bilood dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Garoowe caasimadda Puntland halkaas oo shir xasaasi ah maanta ay ku yeesheen xubnaha doonaya in isaga ay bedelaan warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ugu horeyn waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub siina sheer garay si asxaabadan ugu gaaro muuqaalkan shirweynaha xubnaha mucaaradka ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ka lagu qabanayo duuleedka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa qodobada kala duwan ka jeediyay maanta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka oo madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Dani kuwaas oo iftiimiyay siyaasadda guuldareysiga ah iyo waliba cawaaqibka ka dhasha musharaxa xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland Asad Diano ayaa tilmaamay in Puntland ay ku jirto marxalad adag oo markaasi u baahan samad bixin isagoo ugu baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inuu si nabad ah xilka ku wareejiyo dhanka kale Asad Diano ayaa xaqiijiyay inay diyaar u yihiin inay qaataan dagaal oo ay Puntland badbaadiyaan haddii madaxweyne Dani uu ku adkaysto inuu xukunka sii hayo kadib marka uu ka dhammaado waqtigiisa dastuuriga ah iyada oo aan cidina naga dhiman ayaa rajaynaya in markaasi Dani uu xilka wareejiyo haddii ay taa dhici weydana waa in la soo qabtaa oo maxkamadda la horkeenaa ayuu yidhi musharrax xilka madaxtinimo ee Puntland Asad Diano xubnaha mucaaradka ah ee maanta shirkaas ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland حسن شراء أبقل إساقو هالكا أسيقود بدلين عيبا تاوان إسا كجيدي وعان حسن شراء أبقل وطلما ما يهدي إسي مضا أي مركا أسي لآميني وايو إنان عيدني كلا لآمينين إساقو إنتا راعيين إرقوين كا أي ليهين إلي لي ماذان حل بان دوضا سيدو كلا تومو شراح محمد فرولي أي وحا أويري وحا ما أشك بحي هنانكي سياسة ديد أي ومدحوين سعيد عبدالله داني كوتل مامي ديمقراطيه بونتلان ايا دمتي ددكنا امركاسي وا اي كلا خيب سمين ايو يري دورشاد بونتلان ايا حلقان علاس حوغن وكجرا ايضان سعيد عبدالله داني دلعين حوغن ولكل ميو مامولك بونتلان ايا حلقان وحاي كجرتا حالات هوبان تلانا تاسو سامين كو يالتي حاسلوني ديد سياسة ديد وحان لغا يابا انحي سدو اي سيد باديراتو سيدا اي دادكا ادون دولار ريما سي اي شيغيان هاد دي مامول كهاد جرا و سامين وايو تنازل بونتلان كسو علين ايا وداد ديمقراطية دا مدعوين بونتلان سعيد عبدالله داني ايا قردون كسو لابتي مغانا دا عاصمة دا هيقروي kadib safar qaatay muddo ku dhow 2 bilood uu ku kala tagay wadamada Imaaraadka Carabta Ethiopia iyo Kenya